bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa ka soo horjeestay in wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera loo gacan geliyo ganacsato gaar ah. Warbixina murtaas ku saabsan waxay noo hayay wariye Sidiiq Carab. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xukuumadda Soomaaliland u garwadanka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo iyo wasaaradda biyaha Soomaaliland ugu baaqay inay ka soo horjeedaan in ganacsato loo gacan geliyo wakaaladda biyaha Berbera, iyagoo bulshaduna sheegay in aanay marnaba ka raali ahayn in biyaha Berbera ay noqoto mid cid shicib ay maamusho. Sidoo kalena dadweynahan ayaa ka warbixiyey xaaladda magaalada Berbera iyo cimiladeeda. Berbera waxaa lagu nool yahay biyaha, wax badan oo la iibiyo aan laga hadlin way jiraan, waa dowladda aan u tirinayno inay wareejisay ama ha ku wareejiso, ma garanaysaa shisheeye ha ku wareejiso ama sukeeye ha ku wareejisay, laakiin biyaha waxa weeye sida ay iminka yihiin ee ay dowladda hoose gacanta noogu hayso iyo cidda kale iminka nooga mas-uula ayaa looga mas-uul ahaanay. Maadaama aan nahay dad xeeb ku nool ah oo magaalada Berbera tahay magaalo aad u kulul, biyaha iyaguna aanay ku imanin si dhib badan, aanay ku imanin cid maanta ka cabanayso leh biyihii baa la waayay oo duruufo kaliifa iyo in bareefa lagu wareejiya jiraan aanay jirin. Sababta maanta loo rabo in loo wareejiya waa in ganacsi la geliyo oo lacag laga helo. Waxaan ka hadlayaa biyaha, wakaaladda biyaha ee loo soo guntaday ee doonaya in bareefa loo dhiibo ee aanaan ka noolaan karin ee xagaaga taagan, wallaahi waanu ku jahaadaynaa, wallaahi waanu ku jahaadaynaa. Hadday bareefad noqoto waa wax loo arsiin ma jiraan. Dowladda ha naga dayso bareefadkii iyo wasiirada soo dirayso. Dowladda ha noo dayso biyaha, guriga aanu ka dhiganayno. Gurigaygii baa sax ilaashada, guriga biyo waa naga goyay. Kutuurtuun biyahaan raali miyaa ka tihiin? Ma biyahaan baynu aragnay? Ma biyahaan baynu ka cabanaynaa? Ha naga daayo biyo la'aan lagama cabanayo, maamulxumada ha naga daayo, cadaalad darrida ha naga daayo, cerigmaarka ha naga daayo. Waan rabay miyaa iska rabayn ha naloo soo guur, aanu kaga baxayn duxoo biyaana ku tagnay. Anagu Berbera haddaan joogno gobol kulul baanu nahay, biyaha kama maarmi karno, haraad uma adkaysan karno. Dhulka qaroobay waxa weeyaan qabo, dhulka qabo weeye ma maydhaan. Hadday biyahaba maalintii afar shirkaan baa ku filan, annagaa maalintii reerka tobanka qofa sadda foosta ayaa wax ka yar kuma filaadaan. Ka saaxin waxaanu leenahay war Berbera ma noolaan karta biyola'aan. Biyuna ma kawar nagu filayn, shaqa la'aani kama jirto, biyo la'aani ma jirto. Ragga hayaa wuu ka adag yahay, kabkana dowladda hoosaasiisa maxaa laga rabaa? Waxa laga raba laga baarayo ha laga alla sheego. Anagu ma hagin biyo waa durdura 24 saacadood, boqolka reer 20 reer baa wax laga qaadaa. Waxa laga qaadaa waa 25,000 iyo 30,000, sababtoo ah 5 foost reerka maalinta isticmaala biyaha iyaga. Anaga kab hadday tahay markay dhaafto cabdishakuur ciduna dowladda hoose haysta alla hadaya markay dhaafto, war annagaa ku filan oo gobolkeygaa ku filan oo haweenkaa ku filan oo bacmishakaa ku filan waxba idinka weydiin mayno. Biyaha sidaan ugu baahno bini'aadmi ugu baahno oo adduunka ku nool ma jiro. Markay sidaa tahay in dadka Berbera joogaan dad badan oo maxaystaa baa jira oo aan duruuftoodu biyaha bay isimikaba tahay aan iska bixin karin. Waxaa naga badatay dhaqdhaqaajin iyo gujogujeyn. Had iyo gooraale biyaha Berbera faraa laga qaadi waayo barayfid iyo cid ku tartamaysa cid kala fiixanaysa ayaa naga badatay. Annaga ninka halkaa ka hadlayana waa nin midi cunaha nagaga goynay, ninka biyaha ka sheekeeya ee barayfid iyo wax la nooca iyo wax kala fiixanaya soo geliya nin midi ayuu ka dhigay. Ka nadilayana bareynayana waanu iska celinaynaa. Waxaa la yidhi wasiirka waxa uu sheegayaa, waxaa la yidhi nimaan kuu tulaynayaanu kuu talin, waa mahmay caadi oo dhaqanuso oo Soomaaliyeed wey. Waxaa uu sheegayaa 80,000 ee Berbera, degmada Berbera ku nool iyo adigoo iscasila, waxaa hawl yar adigoo iscasila u arkina reerkii la eryanayay. Waxaanu nahay reer Berbera, waxaanu leenahay waxaan la isku eryanayaa markay biyaha yihiin. Biyihii maaha wax naftii oo caynkeediya weeyaan, wax allaala wax kale oo ku jira oo hadalina ma jiraan. Waxa weeyaan danta Berbera ayaa laga hadlayaa oo la leeyahay ma gelayaan bareefad. Bareefadkuna dee waxa weeyaan wixii ka badnaaba waynu wareejinay, kamanaanaan hadlin. Iminka markay biyihii la marayo war dee wax malaa dee la leeyahay waxba yay ku harin meel hadareeraanuune. Dee dareer minna ilaahay baa meesha ku beeray Berbera, degmada Berbera. Biyaha ha loo daayo, madaxweynahan ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa maxay ahayto wasiirka
حبا عزيلي ما نولين هاي سين وسيري iskada dadkaagii ba ku nool meesha oo cabaaya biyahay diiq arab sleeban livreshka caalamiga kala santifi magaalada berbera